bism lah maan rxim alxamdu llaahi rabi caalamin i lma ws wbaarak la nabiyina muxamed wala alih wsaxbih ajmain ama bacd dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan jeclahay inaan ogeysiiyo in aaan ku jirno bishii muxaram ee sanadka hijriga u horeysay bishani waxay ka mid tahay bilaha sida goonida ah nebigu sll lh wsalam u jideeyey soonkeeda una ammaanay salaallahu aleyh waali wasalam waxaa ka sugan inuu nabigu yihi sal ley wasalam bisha ramadaan marka laga tago wixii kasoo hadhay waxaa u fadli badan soon la soomo bisha muxaram soonkeeda sidaas daraaddeed bisha inuu ruuxu badankeed soomo hadduu awoodi karo waa soomamka sunnada ah kuwa ugu fadli badan buu ka mid yahay taasi waa si guud si gaar ahaaneed waxaa mudnaan leh inuu nebigu salllau alay wasalam maalinka tobnaad ee bisha uu si gooniya rasuulku slla aley wasalam xoogga u saaray oo waxaa ka sugan salla aley wasalam markii uu emaka ka soo hijrooday oo magaalada madiina uu yimid nabigu sll le wasalam ayaa wuxuu u yimid qoysas iyo qabaa-il ree yahuudeeda ama reer bani israa'iil ah oo magaalada markaa madiina wax ka deganaa ayuu rasuulku ugu yimid sala allahu caleyhi waaalihi wasalam kadibna wuxuu arkay iyagoo maalinka tobnaad ee bishan muxaram soomaya wxuuweydiiyygus mxaadsooms waxay yidhaahdeen waa maalinkii ilaahay nebi muuse uu guusha siiyey oo reer bani israiil iyo nebi muuse bimacnaa ilaahay uu ka badbaadiyey gumaysigii iyo cadaadiskii iyo ciqaabtii fircawn tobcan fircoon iyo qowmkiisiina la halaagay sidaas daraaddeed baan u soomaynaabay dheheen nebigu markaasaa wuxuu yihi sallla aley wasalam nebi muuse annagaa idinka xign annagaa idinka xaq leh waa soomay maalinkaa nebigu slla aley wasalam dadkana wuxuu amray inay soomaan bimacnaa annagaa idinka xigna wuxuu ka wadaa nebigu salla aley wasalam reer bani israa'iil markaas way ka leexdeen towxiidkii iyo dariiqii nebi muuse la yimid waxaase dariiqii hayey oo a o oo la yimid oo ummadda u keeno tawxiidkii iyo alla keligii in la caabudo nebi maxamed iyo saxaabadiisaa markaa hayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaas daraaddeed buu nabigu slywalam anagaa idinka xignay intuu yidhi wua amray inla soomo isaguna waa soomay nebigu ss maalinkaa laga bilaabo bishan muxaram maalinkeeda tobnaad ee caashuuraa in la soomo ayaa sunn ah axaadiista qaar ka mid a waxay tilmaamaysaa in intaan bisha ramadaan aan laynagu waajibinin soonkeeda maalinkaasi soonkiisu uu waajib ahaan jiray laakiin markii bisha ramadaan laynagu waajibiyey ayaa la bedelay waajibnimadii maalinkaas soonkiisa oo waxaa loo bedelay sunnanimo nebigu wuxuu yidhi uh... ruuxii rabowna soon ruuxii rabowna iska afur markiis horese amar buu nebiga ku bixiyey sal aley wasalam xataa al ruuxii maalinka gelinkeeduyidi subaxdii wuxuna isagoon ogeyn maalinta inteeda kale hasooma buu -uh, nebiguri sll ley wasalam xukunku markii hore marka waajib inu aha bay muuqataa kadibna la bedelay oo sunno loo bedelay marka sunnanimadiibay weli baaqi ku tahay inla soomo ayaa marka fiican oo fadli badan ajir badanna waa ku jira oo nabiguswxadiika abuqataada fii saiix muslim wuxuurasuul ku tilmaamay swlm maalinkaa soonkeeda ilaahay wuxuu ku dhaafaa sanadkii tagay dambigii uu ruuxgalayjikweynmarjiinaan muslimiinta xusuuiy daafonkafaadsno inshaallahu tacaalaa waxay ku aadan tahay maalinka isniinta ah oo inugu soo aadan insha allahu tacaala ayay ku aadan tahay maalinkii tobnaad ee bisha muxaram oo yowma caashura loo yaqaano waxaase iyadana muhima inaynu baraarujinno nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhimashadiisii wax yar ka hor ayaa nebigu wuxuu yidhi sall ly wasalam la in cishtu aw lain baqiitu la asuumanna ataasic la in baqiitu ilaa qaabilin laasuman nataasic haddaan sanadka soo socdo gaado noolaado oo naftu igu sinto maalinka sagaalaad baan soomi doonaa buu nebigur sal aley wasalam culimmadu waxay u fahmeen badankood in maalinkaa sagaalaadna la soomayo maalinkii tobnaadna sidiisii sunno u yahoo isagana la soomayo ujeeddaduna ay tahay nebiga waxaa la amray inuu khilaafo yahuud iyo nasaarada maadaama ay maalinkaas keliya soomaan idinku maalin kale ku dara oo ka horumariya maalinka sagaalaad sidaa in laga waday culimmadu u fahmeen saas daraaddeed baa sunnadu waxay tahay in la soomo maalinka sagaalaad oo maalinta axada ehe beri a ku aadan iyo maalinka tobnaad oo isniinta ku aadan labadaa beriba in laysla soomo ayaa sunnadiiyo hadyiga nebigeennu tilmaamaya salaallahu calayhi waaalihi wasallam cabdillaahi binu cabaasna waxaa ka sugan inuu dhihi jiray ee maalinka tobnaade yowmu caashuuraa maalin ka horumariya ama maalin ka dambaysiya halkaa waxaa inooga soo baxay sida u fiicani waa inaad sagaalka iyo tobanka isla soonto axadda iyo isniinta inaad isla soonto hadday kuu suuroobi weydo waxaa ku xiga oo soo raaca inaad isla soonto isniinta iyo talaadadoo ka dambaysa haddii aad maalinka isniinta ku gaabsato maalinka tobnaadana ood isaga keligii soontana waad heli kartaa warka murtidiisa waxweeyaan inaan idin xusuusiyo dadku waa iska mashquulsan yihiinoo laga yaabo waqhti aan maraynaba inaan laga warhaynin inaan idin xusuusiyo jaaniskaasi inshaa ta allahu tacaala ciddii kari karta inuusan ina dhaafin ajirkaana in shaa allahu tacaala aynu eh, shaqaysanno إلهنا تبارك وتعالى هنا وافجيو جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته